nebigeenna calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa xitaa qur-aanka iyo diinta lagu soo dejiye ka hor wuxuu ku caanbaxay ammaano iyo run qoomkiisa dhexdooda intaan la soo saarin yacnii rasuul laga dhigin waxaynu ku magacaabi jireen kii la aaminay ee runta badnaa arrintaasna waxaa uga makhraati kacay kuwa cadowga ku ahaa ee reer quraysh saaxiibadiisii kuw rumeeyey ka hor ninkii la ohan jiray abujahal isagoo nebi moxamed cadaawadda iyo nacaybka aadkiiyo aadka wuxaad dhaafay u hayaa haddana wuxuu dhihi jiray muxamed ku dhiiran mayo inuu been noo sheego kuwo ka mida quraysh ayaa abujahal u imaaday markaasee waxay ku dhaheen abuujahalow maxamed ma run buu sheegaya mase been abuujahal wuxuu yidhi halaagsamo inkaar idinku dhacdaye maxamed waa runlow moxamed weligii been ma sheegin mana sheegi doono laakiin banuuqusaye hadday la tagaan calanka iyo waraabinta xagga biyaha samsamka يمم لدى بيتك الهي ينبئ نبضي نقا قهتان محا قريش انت ذكر الاوصى هاري يعني اهل انتاسو ادق الله ما يقصو ابو سفيان رضي الله عنه انتو سي اسلامي وحو اهانشري كو اقدرن اعذو وهي رسول الهي quraysh boqoradeedinmu ka mid ahaa gaasyadeed isagoo mushrig oo quraysh safar ay leedahay hogaaminaya ayuu hirhakla la kulmay boqorkii reer ruom dhulka shaam hirakle markuu weydiiyey abuusufyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi been ma ku tuhmi jirteen intuusan rasuulka noqon abuu sufyaan wuxuu yidhi maya quraysh way isku maan dhaaftay way inuu isku baraanbartay o isku khilaaftay waxay ku xukumayaan rasuulka ilaahi calayhi isalaatu wasalaam taana waxay ka maqraati kacaysaa ayaguo inay beenaalelayaal ahaayeen rasuulka ilaahi inuu rulnow ahaa mar waxay dhihi jireen waa beenaale mar waxay dhihi jireen waa saaxir mar waxay dhihi jireen waa gabyaa mar waxay dhihi jireen waa faalolow mar waxay dhihi jireen waa waalanyah وحا سودان وي اوغيهن رسول كو بريكي يحي او قريشة كو فري رسول عليه الصلاة والسلام حوال هو دا سغي او ديبن چرين سغي كو ابو جهل مدو كو سمي رسول ابو جهل ايا او محمد عليه الصلاة والسلام لكن إلهي حي باوغا او غي رسول الله محمد وحوا عليه الصلاة والسلام سلاة دي سمد لسو آدا كعبدا حلوغو مكا مال المال محا مذا ابو جهل ايا وحيري محمد عليه الصلاة والسلام haddaad mar dambe kacbadan ku sujuudid luquntan waxaan kaa saarayaa cagtayda waan kugu istaagayaa ee la soco rasuulka ilaahi caleyhi salaatu wasalaam hadalkiisaa qiimaba ma siinba waayo kalsooni uu rabbigii ku kalsoon yahay ayuu haystaa hadalkiisaba ma sii fiirinba maalintii dambe ayuu soo aaday kacbadii rasuulka sala allahu aleyh wsalam soo ugu tukado abujahal iyo quraysh rag badanoo ka mid ana meeshay joogaan abujahalna waa handadayaa oo waa hanjabayaa isagoo hadalkaynu tilmaanin dhahay quraysh in badanoo odayaasheedii ka midana meeshay fadhiyaan arinkay daawanayaan نبي الله محمد مركو سجودي أيو دمعي إنو حقيس سؤاله أبو جهل إنو حق الرسول سوء الرسول سجودا عليه الصلاة والسلام laakiin waxaa meeshay ka dhacday arrin dadkii o dhan ka yaabisay abujahal markuu soo dhaqaaqay waa istaagay horay buu u dhaqaaqi kari waayey wuuna aamusay hadal baa ka soo bixi waayey gadaalgadaal buu usoo baxay markii dambe meeshuu ka yimid ayuu dibidib ugu noqday quraysh baad la yaabtay ficilkiisaas markaas waxay ku dhaheen abujahalow mxaad ugu istaagi weydey moxamed waaba sujuudsan yahay away ballantii iyo hanjamaadii aad sheegaysay abujahal waa jawaaba marka wallaahi waxaan arkay haddaad arki lahaydeen buu yidhi dhig baad ooyilahaydeen markaas waxay ku dheheen abujahalow maxaad aragtay wuxuu yidhi aniga iyo moxamed god weyn oo naar ah oo haadaan ah ayaa ka dhex qodmay dib baan oga soo noqday marka meeshii o dhan waa ka gudbi waayey argagaxya naxdin ba a gashay نبي محمد حير عليه الصلاة والسلام هدو حق يجي سؤال لها ملاك تعذابك أي قبل قبل وكل جوجين لها وكل قاد قاد لها أبو جهل بلن وهرى قاد أيو ماشي أو أه إنه فعل كرسول كلا يكون لنيه إلى إنه فليت عنادية وحقي أودو شجعنا يهو يرتاس وك حيست أو معناه وام حي هدات قريش ودن كل مسيد أن ملاك تعذابك سو كل من ياه سيكا دوني تان كادان إلى يحير الزناد عزبانية إلى يمركز رسول كلا سجود وها طيع كوان أنغا إلى لندون دوننا حمان توضا فرنكو مقادي كراني كلا لا تضيعه واسجود واقترب سيدي بان إلهي وقد دفاعي أبو جهل حمان تي الله رسول كيلاي عليه الصلاة والسلام ما ننتي بدر أيانا لغا تخلصي أبو جهل كبير كي عند دا ذيقي أيو نبي قاسكو صليا أو ذي سراع عليه الصلاة والسلام قفك ديجي استي أما داو عشر كان الى دماتك إنا تشير تيدو كم أنت يا اضو كو صلينا يا كلاي عليه الصلاة والسلام رأي قادنا كديبو موضوعا اد بادو مها ثنتهن لمانتين جزاكم الله خيرا ها هل ما امن على مدى قنباليلك سو كو صغر